waxaan aad ugu mahadcelinayaa madaxda wasaaradda caafimaadka ee naga horeeyay iyo shaqaalaha wasaaradda caafimaadka ee si diirran hadda noo soo dhaweeyay. Waxaan bogaadinayaa shaqada wanaagsaneed ee sanooyinkii lasoo dhaafay ay ka qabteen wasaaradda iyo meeshii ay maaragtay ka soo qaadeen iyo meesha ay marayso. Dadaalkaas dabcan wuxuu ku yimid hoggaanka wanaagsan ee wasaaradda ay lahayd iyo shaqaalaha howlkarka ah ee wasaaradda oo ugu horeeya sidoo kale agaasimaha guud. Dhammaan waad ku mahadsantihiin wasaaradda meesha aad soo gaarsiiseen. Insha allahu tacaala, aniga xaggayga iyo tiimka maaragtay ila shaqayn doonaba waxaan ballan qaadaynaa insha allahu tacaala in wixii u qabsoomay wasaaradda sanooyinkii lasoo dhaafay ama ha noqdaana sharciyadii la hirgeliyey sida National Health Professional Council-ka la dhisay iyo maaragtay National Health Institute oo la dhisay iyo wax alla wixii u qabsoomay inaan sii hormarino oo aan maaragtay sii tayayno. Waxaan ballan qaadaynaa mashaariicdii ay bilaabeen madaxda naga horeysay ee socotay inaan si daahfurnaan ah aan u maamuli doono mashaariicdaas. In si daahfurnaan ah loo maamulo oo lagu guuleysto waxay fure u noqon doontaa in mashaariic kale la helo. Waxay fure u noqon doontaa in dhimashada hooyada iyo dhallaanka Soomaaliya la yareeyo. Waxay fure u noqon doontaa guud ahaan caafimaadka Soomaaliya oo adduunka kan ugu liita ah inuu soo roonaado. Sidaa darteed waxaan awoodeena isugu wadageyn doonaa sidii mashaariicdaasi si hagaagsan ugu hirgeli lahaayeen dowladda Soomaalina aaminaadda lagu qabo mid ka badan loogu sii qabi lahaa. Waxaa kaloon ballan qaadaynaa insha allahu tacaala in waxyaabihii kale ee aanan maaragtay u hirgelinna inaan annaga isku dayi doono dadaal badan u gali doono inaan hirgelinno oo wasaaradda meesha maanta ay joogto aan ka qaadno ayaan ballan qaadaynaa. Waxaan sidoo kale ku dadaali doonaa insha allahu tacaala maaragtay dalkeenna maadaama uu yahay emergency prone oo aada ugu nugul yahay xaaladaha emergency-ga ah inaan maaragtay in loo diyaar garoobo emergency-ga iyo maaragtay in kor loo qaado integrated disease surveillance system-ka in kor loo qaado inaan xoojino. Insha allahu tacaala waxaan wasaaradda shaqaalaheeda howlkarka ah xirfad yaqaanka ah soo dadaalay. Waxaan insha allahu tacaala mar labaad ka shaqayn doonaa inaan isku wadno transparency-ga iyo daahfurnaanta aan ka shaqayno, teamwork iyo wada shaqayn aan ka shaqayno, in maaragtay dhammaanteen yoolka wasaaradda iyo xukuumadda dan qaran ay higsanayso inaan wada fulino, inaan maaragtay sal u noqono dhibaatada raagtay ee Soomaaliya xagga caafimaadka 22 sano oo xukuumad aan ahayn welito halkii la rabay aan la gaarin, in muddada soo socoto in wax badan laga qabto ayaan rajaynayaa insha allahu tacaala. Qof walba oo ka mid ah shaqaalaha wasaaradda mas-uuliyad ayaa saaran annaga aan ugu horeyno. Waxaa mas-uuliyad ay naga saaran tahay inaan ilaalinno daahfurnaanta, wax walba inaan ilaalinno mas-uuliyad baa naga saaran. Maanta ummadda Soomaaliyeed ee sidaa u liidato qofkii sabab u noqdo mashaariic socotay dowladda Soomaaliya lagu aaminay inay wax ka qaldamaan, qofkii sabab u noqdo mashaakilka hooyada iyo dhallaanka haysto iyo nafaqo darrada iyo dhibaatada jirta inay sii socoto sabab u noqdo, Ilaahay ma saamixi doono. Marka mas-uuliyad wadareed ayaa nabada saaran. Waxaan rabnaa meesha aan joogno inaan ka dhaqaaqno, waa gacmaha inaan iswada qabsanno, si wadajir ahna maaragtay si nafhurnimo ah aan dalkan ugu adeegno. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa dhammaan inta maaragtay nagala soo qayb gashay xafladdan iyo maaragtay raggii soo qabanqaabiyey xafladdan quruxda badan muddada bilka ah ku howlanaa iyo gabdhihii sidoo kale ku howlanaa. Waa mar labaad ayaan idin salaamayaa, warka ma dheeraynaya xilliga waa iska kulayl. Mar labaad waxaan salaamayaa dad badan oo qiimo badan oo maaragtay ila soo shaqeeyey labadii jeer ee aan wax raadinayay xilligii wasiirnimada iyo xilligii xildhibaannimada. Waxaa ii muuqda walaalkay Faarax Bashiir oo aada ii saaciday.
iyo doctor guled abdijaliil doctor asad iyo maareeyta rag badan oo meeshan iga muuqdo aad baa u mahadsantihiin assalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh